Somaliland ayaa mar kale shaacisay tirada 6 kiis oo cudurka coronavirus oo laga helay gudaha Somaliland. 6daasi kiis oo 4 kamid ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, halka 2 kamidina ay ku nool yihiin magaalada Burco ee gobolka Togdheer. 6daasi qof oo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka uu sheegay ayaa 5 kamid ay yihiin muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland, halka qofka lixaadna uu ka soo jeedo dalka Bangladesh. Sidaas waxa warfidiyanada uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Tankii saacadood u dambeeyay ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin 6 xaaladood oo 6da xaaladood 4 kamid ay rag yihiin, halka 2 kamid ay dumar yihiin. 6da xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan 4 xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo 2 xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan 5 xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka mid yahay ka soo jeedo wadanka Bangladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno xagga da'da 5ta xaaladood 6da xaaladood ee soo kordhay, 2 xaaladood oo ka mid ah da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka 4 xaaladood ee kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. marka 4 xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka 2 xaaladoodna ay u dhaxayso da'doodu 20 ilaa 30 jir. sidaa daraadeed xaaladaha guud ee wadanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunka ka ladnaaday waxa ay marayaan 7 xaaladood oo la hubiyay inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaarka lagu hubiyay. tirada dhimashadu waa intii hore waa 5 xaaladood. wax dhimasho cusub oo 24kii saacadood ee u dambeeyay dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay. tirada guud ee dadka cudurka coronavirus laga helay Somaliland ayaa noqonaya 54, halka 5 kamid ay ka bogsoodeen, 5 kamidina ay u geeriyoodeen, halka 44 ay haatan qabaan ama ay la nool yihiin cudurkaasi coronavirus. Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.